السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتي إذا قال لك أسود وادا أنا جن أسود ويا ما قاعد يجا ومنطق عانود كسود وادا جنال كي ولا ما قاعد بحي لما قاعد بحي منطق عانود وحيا بقى أن جنال كي كسود بدك دونا وح وح كم يبقى هير كيركا أما سيد اللوجة تحدرو تمها نوع والبؤي هاي سيد جورجا أديجو جوكتيد سيد ستايل قرح بدن أو فضوت أو سيمبلة أما فضوت أد أقول سمي سمي هاد جورجا iyo hadaa xaflad u socotid iyo hadaa meel u socotid casuumaad hadaa u socotid si qurux badan oo timahaaga u hagaajisa kartid iyo gabdhahaaga haday gabdho ku joogan sida timaha ugu dabal lahayd ama istaal qurux badan sida ciidaha kale to aad ugu sameysan lahayd waxaad kalood ka heli kartaa oo dhinaca heerkeerka waxa kamid ah sida aad wiilashaada timaha ugu jaran lahayd ama ninka ama haajigaaga timaha ugu hagaajin lahayd si qurux badan istaal qurux badan aad uga marmi lahayd barbershopka sidoo kale to waxa ka bogan doonta channelkayga sida jilcisada la marsado iyo keratinka faa'iidooyinka leeyihiin iyo dhibaatooyinka aad kal ay leeyihiin iyo sida la marsado qaababka la marsado iyo marka aad marsatid ka bacdi sida aad uga taxadari lahayd timaha waayo timaha marka wax marsatid kaliya wax marsin muhiim ma ahan waa inaad ka taxadartid marka wax marsatid ka bacdi sidoo kale channelkayga waxaad ka heli kartaa skin care-ka nooc walba uu yahay facial ahaado iyo haduu uu noqdo timaha aad nabar ku leedahay iyo haddii aad madmado ku leedahay sida timaha skin-kaaga wajigaaga uga taxadari lahayd iyo make-up hadaa rabtid inaad baratid sidoo kale to waa ku soo bandhigi doonaa waxyaabo badan ayaan ku soo bandhigi doonaa sida waxa meesha ka maqnayn dhiirigelinta haddii aad tahay hooyo ilmo haysata is leedahay wax ma baran kartid ma shaqaysan kartid wax ma qabsan kartid haddii aad dareemayso waxaan ku soo bandhigi doonaa dhiirigelin ku dhiirigelinaya adigoo hooya inaad waxna qaban kartid waxna baran kartid hooyana noqon kartid xaasna noqon kartid wax kasta adduunka waa dadaal sidaa u dadaalid haddaa gabar tahay aad dareemayso inaad wax qabsad waxba qabsan karin waxaan ku soo bandhigi doonaa dhiirigelin kaa dhigi doonta role model ama nolosha horumarkeeda ku tusi doonta ku ifi doonta iyo sheekooyinka caruurta yarka looga sheekeeyay qasooyinka islaamiga waxyaabo badan ayaad ku baga doontaa channelkayga marka asxaabteyda qaaliga soo dhawaada waa mandeeq iyo markaleeto ku soo dhawaada channelkayga waxaan jeclaan lahaa inaad subscribe noo dhahdid adigana free ku tahay anigana dhiirigelin ayay ii tahay wixii su-aal haddaa qabtid commentiga igu reeb waan kaga soo jawaabi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan lana sheer kare asxaabtaada iyo familkaaga waa mahadsantihiin.